gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee u ciidahana musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi injineer Faisal Cali Waraabe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay isla markaana uu sheegay in dadkii abaartu ka soo barakicisay deegaanada gobollada bariga Soomaaliland ee haatan ay ku sugan deegaanada gobollada galbeedka in ay u baahan yihiin gurmad maadaama la galay xilli roobaadkii isla markaana dadkii markii hore soo dhaweeyay halkaas ku soo dhaweeyay ay ku jeesteen sida ay beerahooda u falan lahaayeen isla markaana ay u baahan yihiin gurmad iyo waliba taakuleyn in halkoodii ay ka soo hayaameen lagu celiyo waxaad moodaa dadkan wax ka mas'uuli oo xil u haya inuu dalka jiray waxa intaa dheer kuwii galbeedka u soo guuray dadkii soo dhaweeyay waxay daaqiyeen dhulkii beerahoodii daaqiyeen hadda roobkii baa daayay beerihii baa dadka abuuranaya dadku waxa loo baahan laga raro galbeedka maa dhuteen tegey laba arrimood baan ku soo arkay mid waa madaxa hay-ad jarmalka ah oo dadka rejister gareyn soo raashinsiinaysa iyo hay-ad eritrean american badeeg waa eritrean american waa inta kuwiinu samaysan kari waayeen dibadiyaas bala joog oo 140 qoys rareysa oo ka rareysa ku ballan qaaday ka rarto banka tawajale halkan wax Soomaaliland oo dhaqdhaqaaqas jira maanta waa degaysan sahaarin maare haafar marka wareemaysa b b c correspondentka adduunka wax usoo gurmeeda ma jiro Soomaaliland laana aad Soomaaliland wax maqlay dhawaaqeeda ma jiro nasiib darra wey dowladna waa sheeganna sheelaatin jirta sheeganayna yani dhibaatada inaa haysatana ma gaarsiin kana halka wakaaladda ambaya wakaaladda wararka Soomaalila xitaa af carabi af ingiriisi midna kuma qoran in yaro af Soomaaliya ku qoran sib daraasaa jirta waxaa leenahay dalkan waa baylaha baanaa dadkan iyo dadkan waa baylaha qof kasta wuxuu ku fogaa dantiisi ma wasiiraado ama dhiijihaado wax ummadda ka naxaya injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga u ciidahana musharaxa jagada madaxweyne xisbigaasi ayaa waxa uu sheegay in shirka lagaga hadlayo arrimaha Soomaalida ee lagu qabanayo dalka Ingiriiska haddii cunaqabateynta lagaga qaado Soomaaliya dhinaca hubka ay khatar badan keeni karto arrintaasi waa shirka 11 ka dhacay May London Soomaaliya lagu yeedhay halkaa waxa ku jira qodob la doonayo hubka laga qaado cuna qabadeynta hubka in laga qaado dowladdu wayna ka hadashaa hubka laga qaadaya Soomaaliya way isku dilisa inagana khatar bay nagu haya inaga wixii nagu yaala waa in la sheega waa inaynu inaguna ilaa shinanka u dambeeya waa inu hub iibsanaa wey adduunkaad waxaan war Soomaali maaha dowlad ciidamo Soomaali ma jiraano is-aaminsanayn hubka beelaha qaadanaya beelaha kaliya ku diliyaan ka xoog weynayn hubka ayaa laga qaaday horan hoon u sheegnay waanay dhacday hubkaa la joogsaleen Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Hargeysa.